كدب سدح عشو شير أسعودي لليرادة بيشان ويكيكة تشانيين عرمها أمنيغا ينبدا يمستقبل كده ليرا أهان كدب مركا عرقني هذا اللدى عدالة هذا اللدى علادات أما علاد هورين إيو هورينتا أما كعينتا دادكا صوماليات كدب مركا قيميني جويغا نبدا iyo isku dirka beelaha iyo walaalaha Soomaaliyeed kadib markii aan aragnay qaar kamid ah dhaqankii oo arrimihii lagu yaqaanay ka tagay oo istaagay oo xusul duubay arrimaha colaad hurinta iyo kicinta dadweynaha waxaan go'aansanay una istaagnay ka shaqeynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteena iyo midda dhalinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Waxaan go'aansanay u istaagidda nabadaas ma aqbalayno in lagu gorgortamo magaceena ka beel ahaan, dhiiggeena ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeena ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo adab darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo. Mana aqbali doono in qof annaga naga midihi uu dadka Soomaaliyeed dulmo asagoo adeegsanaya magaceena. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad waxaan kaloo caddaynaynaa inaan aqbali doonin inaan noqono maliibaanayaasha lagu liibaanay laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay waa ogtihiin dadkan magacan ku aftirsada dawladdii hore ee la burburiyay shabaddii ugu weynayd ee burburinta ayagaa lagu dhufto cidii doonaysa inay dawladnimada burburiso xaafadaha ay leeyihiin ka burburiyaana leenahay guryahooda ka burburiyaan waa la isyaqaanaa annagayaana lagu soo dhuuman dad baa nagu matala dowladda ra-iisul wasaaraan leenahay maamul goboleedyadana madaxweynaan ku leenahay ciddii aan ayaga ku qanacsanayn annaguna ayaga kuma qanacsanayn majority iyo minority la kala yahay codadaa la kala tirsaday waxbaa la isu dhiibtay xilkuna waa 4.5 waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan ciddii aan isku xushmaynayn xaafada waa leeyihiin xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad ayaa leenahay waa iska qabanaynaa waa ka dhiidhinaynaa waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa matalayaasheenna nabadda u ololeeya ee golaha shacabka nagu matalay baaqii ay jeediyeen ayaan adkaynaynaa waxaan ku soo celinaynaa inaan rabno dowladnimo 30 sano oo aan jirno waxaan ku soo kornay dowlad la'aan iyo isqabqabsi ma rabno inaan caruurteena ku gardaadinno dowlad la'aan kale waxaan rabnaa ragga kuraasteenna matalaadii 4 sano ay nagu matalaayeen isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanaa xaafadahe waxaad noo qabateen sheega waxa aad doonaysaanne waa la yaqaanaay aan iska waraysanaa leenahay dowladnimadu ha jirtaan leenahay nabadduna ha jirtaan leenahay dhallinyaraduna waxay u taagnaan doontaa inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo magacooda ka ilaashato qowlaysatada inay ku qaraabtaan raba wabillaahi towfiiq wa mahadsantii Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
لعقا ياد كدل بنكرتا أصحاب تادا أما واد أقولان كرتا لعقا لغا صوت البضي دقدقاق لعقا هاگان واد كلاسو عن كرتا غان عسيادو وحا أي ليهين أب أقارا أو أي كلاسو عن كران حوكتا لعقا بحنتا مع ميشو دا انتا أي إنكا بدان بكهل أبكا Premier Wallet أو كلاسو دق حدا Play Store أما App Store Premier Wallet.